كلهم تبع عندها وديال كل صدر وده برامج كر هدراء وحلي قلن كانت ثلاثة وتان تلفشي كرة الصومالية حرم حرم بشو برامج كر بهدو قدروا وحنا عاول إنس عسيد دونا نوع عبد ناصر داهر سفيا وحنا برامج كود دونا ثلاثة وتان إن شاء الله وحنا بودي شو كسو قب قبوي أما شاء الله كده عم بودي شو شروين أو صومالي دياس براها أما سارة داري مهدي بدي سوق مقابل سيجار هان واحدة رمها وواحدة وجريدها يقرب جوته وزارة داري مهدي بدي الصومالية وزارة داري مهدي بدي الصومالية هذه وحنا شركة سي كقب قلي مسؤولين كلا دون دولة تراك الصومالية يوس دياس برا ذا مدلك ودك كدي بدي الصومالية هي كيمد أي مدة شيء الصومالي قد هم بمالقش جو ولص قشري هذا بقى برامج كحكوا قدونا أهمية الشركة سولها يسوق كلا أي هدو يهاشر سنة الله أي وزارة دو مركز ثقافته أي هدو الشركة صعدوا إن بحالو حلا وحل دونه يا ما خلوا هدو يجرا هالكل يشاء إن شاء الله لقاطي أيو الصومالي دا ديت برا ده إن شاء الله شركة شركة بقى شيء أيو حقبتي أيو حي الصومالي جن أيو جيت وجود بشركة سولها كلها برامج كاري ماسك قدونا وحمرتي وها أبسطور مثلا إن إبراهيم جور محمد وها أقسمها جريدها قربي قرب جوته وزارة الرمها دي بدي إسكاتشيجا عالمي حكومة فرنسا الصومالية وهم خسر بين استوديها وهم فرنسا استو عاو استوديها نلجور ونحن قبل لي مرتقات كان عاو اسمهني دولاش وحليها مكلا خسر بين برامج كاراترا daw diyal aan ku bilaawno waxa istuudaha la jooga agaasmaha waaxda jaliidaha iyo qurb joogta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee mudane Ibrahim Guure Maxamed mudane Sarwe ee shalay waxa uu dhisay qabteen shirweyne ee shirweynahaasi ee mas'uuliyiin farabadan ayaa ka qayb gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurb joog Soomaaliyeed oo dalalka kala duwan ee adduunka ka kala yimid ku kala noolaa ee Soomaaliya ee maalgashiga farabadan ka sameystay shorta inta wax kala galin shirkii shalay ahmiyad guud laga lahayn muxuu ahaa وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول أن حولك أقول لك أن أنا أقول قرب أن أنا dalka ku sugan in sidii loo dardargelin lahaa in looguna taageeri lahaa qurba joogta si ay dalkooda u maal gashadaan in ugana mid noqdaan dalkooda iyo dadkooda ay in dawladda ay xukuumadda dan qaran in qorsheysay markii ay xukuumadda la dhisay oo ay jirtay sanad wax ka yar waxay ansixisay siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu hago in qurba joogta markaa kadib ee qorshooyin badan ba ka dhashay implementation-kii siyaasadda ayaa waxa kamid aha in filiye loo kala saaro go'an oo loo yahay oo lagu dhisayo in qurbajoogta Soomaaliyeed sidii in loo ogaan lahaa waxqabadkooda maalgashigooda ee ku soo laabashadooda dalka iyo ka warqabkooda ee runtii dawladdu waa u soo jeeda dadkeeda iyo dalkeeda inay ilaashato xafidato marka istaraatiijiyada dawladda Soomaaliya qayb kamid ah weeye tirkeeda lixaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ku cad yahay in qurb joogta in la horumariyo marka in hadafka shirkan wuxuu ahaa qurb joogta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabatay ee maal gashatay dalka xajmigoodu intuu leegyahay xoogoodu intuu leegyahay awoodoodu intay gaarsiisan tahay maxay qabteen maxaa caqabado oo haysta oo horyaala oo la rabaa in lala xaliyo marka dawladdu marka haatan dalkeed iyo dadkeed u soo jeedsatay inay wax la qabato dalkeedana difaacato dadkeedana wax la qabato marka maalgashigii ay soo bandhigeen ayaa aad u ballaarna waxaa jiray macrad iyo suuqii ay soo bandhigeen oo ay ku soo bandhigeen meeshii shirka lagu qabanayay waxaa jira aqoon isweydaarsi iyo baanal la isdhaafsaday waxaana la abaabulay inuu shirkani noqdo shir sanadla ah oo sanadkiiba mar dhaca waxaan aad uga mahadcelinaynaa bangiga Soomaaliyeed ee IBS oo marti geliyay ama taabi geliyay habsami u socodka shirkan iyo sidii loo qaban lahaa aad iyo aad mahadnaq ee mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga
عالمي يا دكتور كتاب قال كم دها وزيرك وهو آدم مهند علي مسؤولين تي سواقه سنتي وسجارة واحدة وهذه مسؤول حكتها وسردها هي سوق كله قبضات سوماليات وحاضرين سكمل دها إنه يري وحن قبضات سوماليات إن آدم أمانة يا وشقين تدور إليه واحدة هي سوق ضنك ملقشي وسمينا يعني هذا كسلفت كيس كوعان سامين أنت لقى كويش absolutely إن وصبري ومهتمت هاي هذا الكلام بدن بو أنا نقوله هاي رنتي قف كست أو دمير له ما أنت إن وحو أضنين يا أما إن جوجا حلقي أضل كان يدد كان أشقين لها إن بالا جوجا دد كصوماليات إن إن أي أشقين دل كودا يدد كودا مركا أنا ومهمة ده أنا ده وحن صارني تارجت كان نقول هاي إن قرب جوجا الصوماليات دل كودا كسر نقدان إن أو إيدستان وحن سمينا كونسلتيشن أما وضع تشي الله يعلني dadka ka aqoon tale ee knowledge ku soo rogay Soomaaliya ku soo celiyay ee oo maal gashaday Soomaaliya ee sidoo kale warshadleyda ee sidoo kale businessyada yaryar leh ayaan waxaan ka qaadnay afti waan dhex galnay araaban weydiinay ra'yi baan weydiinay waxaan ku guuleysanay inaan isku soo dhawaano oo xiriir dhow yeelano oo aan meel ku kulano oo wada hadalno waxay noo sheegeen ee runtii inay nagu faraxsan yihiin nalana shaqeyn doonaan ee aan isgarabsan doono een dalkan difaaciisa een iyo la dagaalanka khawaarishta iyo maalgashigiisan aan meel ugu soo wada jeedi doono runtii een waxa sahlay arinta fudaysay xukuumadda danqaran ee oo gacanta u fidisay oo soo dhaweysay qurba joogteeda inay yihiin dalkii dal dadkii dalkan laha een diyaarna loo leeyahay dalkood inay maalgashtaan waxa aan aad u boorineyna una dhirigelineyna oo anagu aan ku faraxnay in qurba joogto maanta dalal shisheeye oo ugu horeeyaan dalalka nala deriska safka hore ayay maal gashan jireen in aan hadda ay maal gashadaan dalka Soomaaliya ay qurba joogto diyaar u yihiin wayna bilaabeen een caqabadaha haysta qurba joogta inay dalka Soomaaliya maal gashadaan waa hal caqabad kaliya waa qolada khawaarijta oo dalka burburinaysa oo nala dirirayo ayagana garab bay u noqonayaan dawladooda ciidamadooda iyo wiilashooda Soomaaliyeed oo dhamaanaya ayay garab istaagayaan dalkooda ay difaacanayaan ee sida kuwa dagaalka ku jira furimaha jooga ayay iyaguna garab istaagayaan hadaan xabad ridaynin hantida iyo waxay bixinayaan iyo garab istaag iyo la dagaalanka naciibka qawaarishta marka caqabada dalkan haysto waa inta hadaan kuwan jirin waxaaba la noqon lahaa ee meel walba ay tagi lahayn degmo walba ay tagi lahayn tuulo walba ay tagi lahayn marka caqabada hortaagan waa intaana dawladda Soomaaliyeed fartay ku fiiqday waana tilmaantay in qurba joogta Soomaaliyeedna in wuxuu ku booriyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Maxlin Fiqi in ay dawladdu diyaar u tahay wax walba inay la qabato iyaguna dalkooda iyo dadkooda ay garab istaagaan maal gashadaana Soomaaliya meel kasto ay tahay meeshii ay doonaan marka aad bay noola jaan qaadeen waana dadaalaynaa wadistooda insha Allah waddan waxa ka jira in dhar warshadood oo wax soo saar leh oo qaar ka mid ah badan leeyihiin diaspora Soomaali diaspora waddiga waxa hadda hoos ismaada warshadaha iyo ganacsiga weyn ama ganacsiga waxyaabaha ee waddanka ku soo kordhiyeen telecom ma ka heesin ka waahan iyo wadamada ay u badan yihiin Soomaalidaas ay laftigooda hadii qaladaad ka yimaadana in ashaamarin iyo wax ma ku sameeyaan ama u tiin runtii anagu wasaaradda arrimaha dibadeed baan nahay shati ma bixino een hay'adada dawladeed baa ku shaqaalay dhinaca shatiga wasaaradda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed wasaaradda ganacsiga ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shatiyada qaar bixisa een hay'adaha qaranka oo isku wada xiran ayaa shaqooyin ka qabta wasaaradda maaliyadda ee bangiga dhexe intaas oo dhan way la macaamilaan bangiyada gaarka loo leeyahay laakiin annagu kor joogteyntooda iyo ilaalintooda iyo ugu yeeristooda dalka inay maal gashadaan een ayaan diyaar u nahay runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qurba joogta Soomaaliya ee dalka dibadiisa joogta iyo kuwa hadda gudaha jooga ee dadaalayba oo aan taageernay oo aan u hayno taageero weyn intaba in marka haatana in badan baa la joogay qurbaha iyo dawladaha nala deriska la maal gashanay markaan in la joogo xilligi Soomaaliya la maal gashan lahaa waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamse intaba gacan bay u fidiyeen qurba joogta waxay yiraahdeen dalkiina idinka iskale meesha doontaana ka maal gashada marka in dawladda fursadaha ay bixinayso laga faa'iideysto oo ay qurba joogtu ku soo noqdaan dalkooda
oo dalkooda maalgashadaan ee aqabad ma jirto aan ahayn nimankan argagixisada iyagana dawladdeeni iyo dadkeeni saqir iyo kabiir baxdeenahay ayday ciidamo haday yihiin shacab intaba diyaar baan u nahay in la iska difaaco la diriro ee dalkeenan daafacaneena niman dal lahayn goob ma aha qurba joogta waxa leenahay dalkeena ku soo noqdo oo maalgashada wayahay wadanka wuxuu soo maraa marxalad kala duwan ayuu soo maray haddana ilaahay naga hayo oo ay ka mid tahay in xaaladaha qatar oo abaarihii iyo fatahadihii qatar tahay iyo dabeelihii iyo roobkii ilayna iyo waxay duufaanada watay qatar tahay ee wadanku dad badan ku hantay beelay dad ku guriyay beelay dad ku dhintay qaarkood ee Soomaalida waxaa lagu sheegaa in inta badan Soomaalida qaarkood xoogeed ay maqan yihiin dadkii ilaahay waxa qaar intood badan ay maqan yihiin Soomaali diaspora ee ilaado oo wadamada heerar Yurub ama Ameerika jiraan adiga waxa wasaaradda Soomaali dowlad Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay mas'uul weyd ayaa tahay xirir ma la sameeyo saaxiliyada qataraha jiraan si wadanku u gaaraan xilliyada saameynta xilliyada abaaraha ama fatahaadaha u samaynta bixiyaan dadkooda aad baa u fiican tahay su'aashaada sabriye walaalkay qurba joogtu sida aad ogtahayba tusaale dhow haddaan kuu soo qaato markii hadda walaalaheen turkidu dhulgariirku ku dhuftay oo burburka uu ku dhacay oo amar ilaahay weeye qadaa allah waqadarihi uu dhulgariirku dalkooda ku dhuftay dowladda soomaaliya gobonimay muujisay waa la garab istaagay dowladda soomaaliya waxay tiri aan dad goba oo nasabaanahay oo bini aadan oo xora walaalaheen shalayna garab istaagay oo amarka ilaahay ku dhacay waa in la garab gala qurba joogta waan la hadalnay communitydoodaan la hadalnay iyagii baan kala hadalnay whatsapp iyo groupka aan kula jirno waa lala hadlay way ka qayb qaateen malaayiin lacag ay bixiyeen waa la ogyahay wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga xilka ayaa markaas wasiirka arrimaha gudaha aan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xoolo ururinta walaalaheen turkida way bixiyeen lacagta way ka qayb qaateen dhinac fatahaadihii beledweyne iyo ka dhacay soomaaliya iyo gedi iyo ka dhacay qayb bay ka ahayeen ma dhacin weligeedna lama sheegin qurba joogtu meel dhibaato kaga dhacday soomaaliya ama soomaaliya lagu nooleynayo ama wax lagu qabanayo ay ka maqnaayeen tusaale nool waxaa kuu ah dacwadii badda innagii kenya heeg lagu soo gebagabeeyey kaalintii ay ka qaateen adduunku ogaa ogeyd kenya sheegtay oo tiri wasaaraddooda arrimaha dibadda haddaan laxaan lahayn diaspora sida kuwa soomaalida oo kale wax badan baan qabsan lahayn marka waa safiiro aan magacowneyn oo soomaaliya dibadda u jooga qurba joogtu soddonkii sane ee burburkii hore ee dagaaladii qabaailka ee fooshuxma ilaahay baa naga soo gudbiyey aan soo dhaafnay ee dalku ka socdayna qoys walba oo soomaaliya qofba u maqnaa oo wax siin jiray marka kaalintoodu kaalin la qarin karo iyo kaalin laga sheekeyn karo iyo kaalin caawa aan barnaamijka kusoo koobi karna maa mar walbana way u diyaarsayeen haddana diyaar bay u yihiin inay wax u qabtaan shirkada oo soo laabano shalay shirka dadka ka qaybgalay oo soomaalida ahaa soomaali diasborada ahaa ee wadanka maalgashada sameysteen waxyaabahay kusoo bandhigeen maxaa ka mid ahaa sabriya waa mahadsan tahay waxyaabahay shalay ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa oo loola yaabay oo aada loola yaabay marti sharafti timid la yaabeen in dalka soomaaliya ay hadda qurba joogtu ka sameeyeen warshad daawada soo saarta warshada daawada soo saarta kwalitideeda iyo xukumadeeda iyo quality controlkeeda warshad kale oo ingiriiska ku taala ayaa laga xukuma oo qualificationka laga eega daawada bishiiba labadii biloodba mar wixii ay production gareeyaan oo soo saaraan laga controola warshadaas waxay ku taalaa Soomaaliya waa warshad shaqa hadda bilowday waa warshad hadda la jaanqaaday runtii ninkii dhakhtarka wuxuu sheegay xataa dawooyinka kiimikada lagu sameeyay dawada qaar baa jira aan la jaanqaadi karin hadda xil climate-ka Soomaaliya kuwa xataa waa ka daynay oo waxaan u sameynay buu yiri inaan ku sameyno jawiga Soomaaliya ee lagu sameynayo warshada dawo la jaanqaadi karta tusaale wuxuu u soo qaatay miiska uu soo saaray kiniinka laabjeexa iyo baanadoolka oo lagu sameeyay warshadaas oo hadda laga isticmaalo Soomaaliya inay ka quality fiican yihiin dawooyinka la keenay inta badan laba shirkadood oo Ingiriisa iyo shirkad Turkiya ayaa gacan saar la leeyihiin warshadina hadda waa la bilaabay waxaa ka mid ah warshadda bunka oo hadda la sameeyey waxaa ka mid ah warshad kale oo soo saaraysa rinjiga oo lagu sameeyo waxa sameynaya oo dhan waa diaspora macrad weyn buu ahaa halkan kuma soo koobi karo waa bilow cusub wayna wadi doonaan waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu dalkeenu nabadoobo inuu dalkeenu cadowga ilaahay naga qabto
كونا بربورين يعني إلهي إن كقولة يويلش إن دجال كوجرة سيدل كان هرمرو جارو أي ورشدوهن أوبطان. وياه داوين مكالمة صوتك غافي وين مجران ولوجي لان لوجي. إن حتى وحي بلعبين دوفنتي سيدي وحلو دوفن لها وإن وحي لصو صارو لو دوفن لها وحديت هاي إن يعني يضع أوكلا هاد آد وطبعين وحيابها عجيب تحوي إن عيال القدين أو أي سمعين صومالي أبارا كده حوادوكتاي حد حولي عاوص الله هلي وعلف كي وديار سيها ويوجد بيان علف كي وحل كستو صومالي للي هو أبارا أي صوغ أي علف كي وصوغ أيو oo la gudbinayo oo loo rarayo dhamaan gobolada Soomaaliya ama maamul goboleedyada Soomaaliya in oo in areaada laga beereen meeshii uu gaarayo isagoo raran oo baabuur saaran dhamaan inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta uu gaarayo inay tamaandhadi ku bilaabeen inay dhoofiyaan inay hadda rabaan babay iyo beeri inay soo saaraan oo ay dhoofiyaan inay rabaan galay iyo sisin iyo qamadi sisintuna waa dhoofta hadda ay rabaan qamadi inay tabaan u dhoofaan intaaba meeshii ka sheegeen waxyaabaha la soo bandhigay oo la gudbiyay bay qayb ka ahayd oo iyagu ay yiraahdeen in hadda waan gudbineyna waana tabcayna waana diyaarineyna in ballan qaadyada ay sameeyeen waxa kamid aha in soddonka hadii la gaaro in afar la tagaan hadda joogna in 20-30 hadii la gaaro in ay sameeyeen doonaan wax aan la filayn in muddadaas muddo yar oo aad u koobana inay soo bandhigi doonaan in dalagyo aad u fara badan maadaama hadda uu aad u kala fog yahay waxa Soomaaliya dhoofisa uu yar yahay waxa Soomaaliya loo soo dhoofi ay badan yihiin inay badan doonaan waxa Soomaaliya laga dhoofiyo oo waxa Soomaaliya loo soo dhoofi ay yaraan doonaan ayay ballan qaadeen qurbidood Soomaaliyeed ee shirka ka soo qayb gashay waya maadaama xuduud weyn oo Soomaaliya ee garabka tahay iyo Soomaaliyeed barada adiga waaxda aan arimaha dibadda aad mas'uul u tahay ma jiraan wax ay ku wadaagaan caqabadaha ama hadda jiraan wax caqabadaha oo ila hadda ku gudla gudbaan horumarkooda ma jiraan waa mahadsan tahay in runtii in sabriye walaalkay waxaa jira in caqabado ay sheegeen caqabadahaasu waa un mid ku soo urureysa cadawga Soomaali ku habsatay in habsami oo socodka in wax walba ay rabaan ay tahay diyaarad in la raaco in wax kasto ay rabaan ay tahay in gobol iyo degmo iyo meesha la isugu gudbay diyaarad loo gudbayo inay u baahan yihiin inay noqdaan dad gaadiidkooda isticmaala oo dhulkooda mari kara oo mari kara meel walba oo u kala gooshi kara dalka Soomaaliya oo dhan way tamanayaan markii la baaran arintaas oo dhan waxay ku soo gabagaboobaysaa arintii dawladda hore uga talisay oo istaraatiijiyad cad ay ka qaadatay in lala dirir cadawga lagana xoreeyo khawaarijta Soomaaliya ayagana waxaan ku boorinay inay arintaas qayb ka ahaadaan hadday tahay siyaasiyan iyo iqtisaadiyan intaba amaasan tahay waxaan markaa doonaa qodobadii gaabada oo maanta ka jeeday shirka xiritaankeysii wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga hay'ad shee waxa inaan ku su'aalo qodobadan oo salaab doonaa shirka xiritaankeysii oo maanta ahaa wax qasbax miya jira oo qodob ahaa communique ba ka soo baxay shirka laakiin madasha laga ma akhriin waqtiga aad noogu yara waxaan la wadaagi doonaa dhamaan hay'adihii loo yeeray oo meesha ka qayb galay runtii inuu ahmiyad gaar ah oo aad u weyn shirkan lahaa waxa daliil kuugu asabriyo wasaaradaha loo yeeray waxa kamid aha oo ay dalbadeen qurba joogta inay su'aalo weydiiyaan wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda beeraha wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda tiknoolojiyada inta wasaaradood oo dalku leeyahay ahmiyadda dalku ugu fadhiyaan waa garan kartaa dadka qurba joogta ee dalku soo laabteen waa dad aqoon leh wasaaradahaas waxay u daneynayaan inay isbartaan la isu geeyo ay kulmaan isdhexgalaan si ay waxyaabaha ay doonayaan inay production gareeyaan oo soo saaraan ay uga helaan intaasna waan isku xiriirinay welina uu socon doonaa communique-gana wixii ka dambeeya sabtiga ayaan soo bandhigi doonaa dhammaan hay'adaha dowladda waan la wadaagi doonaa waxaa jira maanta in qaarkood shahaadooyin la siiyey meesha lagu abaalmariyey oo xafada dhexdeeda ahay kuwaas maxay ahaayeen xafada lagu abaalmariyey waxaa jiray aad baad u mahadsan tahay waxaa jiray shan qof oo dhalinyaro ah oo diyaasbara ah oo iyagoo caruur ah oo yaryar oo 15-14 age-koodu yahay kasoo noqday qurbaha oo waalidiintood oo ganacsi ku jira oo Soomaaliya jooga la jaanqaaday oo waalidiintood la shaqeeyay oo markii dambe la yiri ku noqday dalalkii aad ka timaadeen iskuulkii Nigala
ويري سكول كصوماليا كديجانينا والد كينا كتجمينه ودوكسي كديكتي صوماليا سكول كي وإلى هير جامعة هذا الصومالي كولا والد كودنا لنول إن دة كاسان وزارة داريمة ديبد إن أقول تلاقي شيء شهادوين أورس أو في عن شنتاس أو جبري كجرتو أفر ويليا جبرة يلا قدوسي شهادة شرف إن دولة دودي إيه وزارة دودي إيه قرب جوك دودي واحد دودي إيه لما هي هذا الدولة دو أي أجهين إن جو أنك هقاتين إيه لوسي شهادة إن رمتي وأنا لقوف فرحسنا سي أي قوة لأن يرضوا هو العلو هذا كله وقربها جوك أوجادن هذا يكسر لي هذا الدل كذا إن دولة دودي إيه جان قمان دون تلنا جوك دون تلنا شقين دون وما سنتا قرب جوك مين أحب لك يا أمريك قرب جوك أحب لك يا أمريك إيه قال قدوسي شن تبغى وما سنت أمريكان وحد دونا قبض قبنا وزيرك حقيقة وزير الداري مهدي بدي يسكاشك عالمية وكجي دحرتان في الشركة وحان هذا اللي يسكي مدها الرحمن الرحيم أنا كفا إذا سنة وقتك وحان ربعينا كو سلام وقفك السمقام كيسا وان كو هر مرو مهد نقبلارن أنو جيدين أيو مهد نقبلارن أنو جيدين أيو agaasi magure iyo tiimkiisa runtii shirka maanta socdo maalmo dhowr ah u taagnaa sidii shirkan uu noqon lahaa mid qurux badan azumaadi ay kamid tahay designki diyaarinti tan labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo u mahad celiyo IBS bank iyo tiimka gudahan iyo gudoomiyaha markii hore lahajadiisa Soomaaliyan fiirinayay waxaan islahaa ishaq dadka daljoog waaye marka daljoog idib joog labada booqta gudoomiye een midda saddexaad waxaan rabaa si gaar inaan u bogaadiyo oo runtii maamo culays gaar ah mas'uuliyad ahaan naga qaaday maamo ugaaso dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada wiilasheena yaryar xilligi waxbarashada ku jiray u baahna ishaq oo dawladdu ay mas'uuliyad ka saarnayd in qof inta isel qaamo mas'uuliyad iska saaro zamarahaantiina shaqo noocaan uu qabto runtii sharaf ay noo tahay waxaan rabaa inaan ku codsado bangiyada oo IBS ugu horeeyo maamada inta is aragtaan wixii lala qaban karo in lala qabto intaas kadib shirka oo maanta aan u taaganahay oo maalgashiga qurbijoog Soomaaliyeed aan ugu taragalnay runtii wuxuu noqonayaa fursad aad u mugweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhirin karaan aan isku wareysan karno isbaran karno nin walaalkay haday meeshan ka hadlay guuleed waxaan ka mid ahayn dadka ii sheeg xilligii hore ka wada shaqeyn jiray in dadkeena qurbi joogta la soo celiyo ayadoo xirfad leh oo lagu dhirigeliyo in la shaqaaleysiyo mushaar la siiyo IOM aan tan kala hadalno aan dhahno aan shaqaaleysiino markuu waxaan ka mid ahaan jiray dadka gobolada ama state 2015 markaan xasuusto dadka koonfur galbeed markay cusbeyd imtixaanka aan ka qaadaynay qofa wuxuu i weydiiyay shaqada markaa helo security-ga iyo damaanad qaadaya marka qofka saasi dhahay hadduu ajnabi yahay waxaan dhihi lahay moogtahay marka dadka maalinkii 2015 meeshay joogeen maanta ma joogaan waxaa jiray dad kale Soomaaliyeed ayadoo security-na qof weydiinin intuu waqti geliye ku dhiiriday lacag ii sheeg maalgashi ku sameeyay dalkooda gudaha haddaan soo xasuusto marka ereyga qurbi joog ariga shakhsiyan dhowr jeer waa sheegay maxaa xasuustaa waxaan xasuustaa dad qiimo leh dadkan noloshooda wax ka soo badbaadiyey aqoontii wax ka badbaadiyey caafimaadkii wax ka geystay xilliyadii adkaa soo gudbay soo gudbiyey dalkan tusaale markaan soo qaato qoysiska dibadaha loo jiro iyo qoysiska aan dibadaha loo jirin isku noolal ma ahaan jirin 2004-kii waxaan ka mid ahay dadka isku dayay inay tahriibaan hooya igu tiri waan ku duceynaa joog dalka dhinaca kama aadin laakiin waxa igu qasbay waxaa ka mid ahaa dadka dibadaha aadi waxay soo caawin jireen dadka qoysaskii ka tagay ama qoysaskii ay ka tageen oo dalka jooga saas darteed xumaan igama ahayn laakiin waxay ahayd inaan dadkan ama familkan aan u gurmado marka shirkan waxaan rabnaa inuu noqdo shir joogta ah sanadkiiba hal mar dadka maanta meesha fadhiya kaliya ma ahan qurbi joogta maalgashiga sameeyay laakiin tusaale iyo dadkii markaas noo dhawaay aan ka gaari karnay ugu mugweynay yaan soo qabanay way mahadsan yihiin waxaa aad ii farxad gelisay bandhigga la sameeyay
شرر وان وان قوانيني لكن قروح ذا قارك وشركان مانتو لها وحكمي دها بندق عن سو أركي وحيابه اي داد كان قبتين اي كمبنيدي اي مسوليدي وهايين وحي قبتين وزارة أريما ديبير دانو مقا عدوكو هاللايا وحانقا قوان ان سيقار ودر يالنو حوجينو وحبادن اي شاك عنك بدلنو حريركا دالكا iyo dadka qurbi joogta sababtoo ah dadkan waa la isku diray marka qaar kood discussionada qaar kood waxa arkaysa in ii sheeg ay dadku xoogaha isdhaafsan yihiin oo dadna lagu toonsan yahay inay xoolo haystaan dadna lagu toonsan yahay ii sheeg in shaqadii laga boobay waxas wax noocaas ah tusaale hadii maanta qof walaalkeen ilaahay wax siiyay oo dibad joogay aqoontii iyo lacagtii la soo noqday warshad sameeyay inta shaqaleysiinayo waxyaabaha kar yar yar ko lagu mashquulay waxaan qabaa inaynaan meesh oolin marka shirarka noocaan waxay fududeyn doonaan dadku inay isfahmaan wada sheekaystaan wax badan ay isdhahaan wasaaradu maxay fulinaysa marka waxay fulin doontaa ayadoo ka duuleysa runtii siyaasadii qurbi joogta qaran ay golaha wasiiradu noo ansixiyeen oo aan bandhig u sameeyna ayadoo ka duuleysa in strategic plan kale oo runtii waxyaabaha hadda aan ka hadlayni fududeyn doono aan dejino in aan sameeyno platforms ama isheg database oo arimaha isheg oo runtii aan ku wareersanahay noo fudayn doono maxay balan qaadaysa balanqaadkeena waxa kamid ah dadka qof kasto qurbi joog ah ma dhihi karno dhulaa siinayna cashuuran ka yareynayna laakiin dadka waxyaabaha waaweyn sida warshidaha waxyaabaha maalgashiga sida wax soo saarka kalluumeysiga xanaanada xoolaha beeraha waxaas dadka wax ka geysta waxaan rabnaa inaan siino fursad dhul ah waxaan rabnaa inaan yareyno cashuuraha waxaan rabnaa inaan u istaagno ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba sidii dadkan lagu dhiirigelin lahay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen waxyaabaha ii welwelgeliyay marka maxaa ka mid ah oo idinka naftigiina aad u haysaan aad isha ku haysaan jiilkii koowaad waa dadkii ayeeyi abti adeer awowo kala garanayay oo ii sheeg dalkan ka baxay oo lacag soo diraayay dadka aad lacagta u soo diraysaan hadaanan wax la barin waxaa ka korisan jirka qaarkood way bixi doonaan laakiin waxay haystaan fariin ah waxay u reebi doonaan adeerka abtiga dadkii wixii dhalay banaanka jiray lacag la inka sugaaya waxaan rabnaa inaan ka heshiino dadkan kaloo dalka joogan inaan maskaxda ka dhisno dadka kaloo dibadda jiro aan dhalnay aqoonta lana aan soo celinno aynan na weydiinin abti markaan dhahno ankala labadaba maho adeer iyo abti ankal hooyo miyaa mase ankal adeer ankal aabo miyaa mase ankal inuuna na weydiinin su-aashaas micnaha abti iyo adeer inay u kala baxsanaataan rabnaa waxaan rabnaa meel ay ku badbaadaan ammaan ah qurux badan dhaqankooda diintooda dadkooda ay ku baran karaan abtirtooda iyo asalkooda iyo meeshay ii sheeg soomaalinimadooda ay ku fahmi karaan inay helaan maxay samaynaysaa marka dowladda soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa amni priority number 1 2 3 waxaan dadaal ku bixinay dadkan dalka dumiyey dhibaatay inaan wax ka qabano waxaan dadaal ku bixinay dowladda soomaaliyeed in deen afin la gaaro oo oloosha loo xirtay oo wasiiradii iyo wasaaradihii iyadoo lacag la-aan jirta laga shaqeeyey waxaa la gaaray in dadka aan la dagaalayno wax aan kaga adkaan karno una qabateen hub la qaaday waxaa la gaaray ii sheeg inaan ku biirnay east african community oo mug leh marka intaas marka la isku daro annaga maxaan u baahannahay waxaas dhan ma wada samayn karna kale oo horumarka leh waxaan rabnaa dad aqoon leh technologyda wax ka geysta horumarinta dhaqaalaha wax ka geysta dee fiiri soomaaliya maanta caafimaad keliya dibadda markii dadka aada loo tiriyo waxaa ku baxda lacag aad u tiro badan maxaa noo diiday marka inaan maalgashino isbitaal dad taya leh ka shaqeeyaan oo private ah lacagtii raqiisa dadkii inta dhintaan yaa miidkooda soo celinoona dibadda inta ku dhinto qofka soomaaliyeed dardaartiis aabbahay hadduu i dhaho haddaan dhinto dalka igu duug waxaan ku qasbanahay diyaarad inaan soo kireeyo dadka miidka lama qaado adduunyada miidka inaan soo qaado maalin kasta wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka shaqaynayaa warqad oo ii sheeg oo aan ku ogolaanayo mase kuga codsanayo safaarad kale in miidkaas la ii soo fasaxo diyaaraddii ii sheeg aan soo saarto marka waxaa si looga gudbo maxaa inoo diidaya inaan isbitaal furno maxaa inoo diidaya inaan jaamacad samayno oo tayo leh oo ii sheeg aan soo kordhino intii aan haysani wax ku darno maxaa inoo diidaya in annagoo intaas dhul beereed haysano gaajo ka baxno oo wax soo saarkeena kordhino baddeena iyo malaayga oo bush and bull maanta inta la soo saaro haddii gadmi waaye la daadinayo inaan ka shaqayno maxaa inoo diidaya waxaan ka rabnaa inaad meeshaas fiirisaan gabagabadii waxaan rabnaa dadkeena ama ii sheeg
guud ahaan dawladdeena inay xusuusan tahay aan rabnaa inaan xusuusino sanadkii 2022 inuu ahaayaan u maleynaya dadka kaalmada qurbi joogta ay soo dirto boqolkiiba waxay ka noqotay dakhliga guud dalka marka la fiiriyo boqolkiiba 33 lacag ku dhaw yaa waxaa laga soo diray dibadda waxaan loo soo diray qoysas Soomaaliyeed qoysaska Soomaaliyeed wax loo soo diray waxaan rabnaa in loo bedelo in qoysas Soomaaliyeed oo wax bartay shaqo la'aan ah ii sheeg ama seen hayo waxaa laga yaabaa hal reer maanta oo ii sheeg Soomaaliyeed in 500 ilaa 1000 qof oo wax bartay shahaado haystaan meel fadhiyaan haddana shaqo la siinin fursad helin ii sheeg warshadaha iyo soo saarka dalka inaan ka qayb galo waaxda ajaalidaha iyo qabiilada wasaaradda arrimaha dibadda ilaahay lahayn caalamiga ah banaanka laga keenay iyo dalka in la burburiyo Soomaaliya ka shaqeynaya inay duufsadaan si loo badbaadiyo marka waa Ibrahim Guure Maxamed oo istuudaha caawila jooga agaasmeen Soomaali diyaar marka laga hadlayo dakhliga Soomaaliya iyo maalgashigiisa ama dowlad Soomaaliya dakhliga soo gala suuxalama bilaa ama lix bilaa ama sanadle saameyn ku leeyihiin dakhliga diyaar Soomaaliya diyaar waa maasantahay sabriye runtii dakhliga soo gala dowlad Soomaaliya oo maanta jira dakhli farabadan bay ku leeyihiin diyaasbara gacansar farabadan bay leeyihiin buluugta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba wa arin cad oo la wada ogyahay dadka Soomaaliyeed 40 sano baan dhaho intii hadda dhibaatooyinka uun jirteen burburka Soomaaliya ay soo bilaabatay ilaa hadda waa la qaan gaaray dadku waxbay barteen waxa Ilaahay mahadiisa waxa ay barteen inay dalkooda kula soo noqdeen dakhliga ay soo xareeyaan oo ay soo galeen Soomaaliya inkastoo hadda istimeedna aan sheegi karin intuu yahayna aanan ogeyn waxay ku habooneyd arintaas in bangiga dhexe la weydiiyo dakhli aad u fara badan bay soo galiyaan oo dawladda ay ogtahay runtina macna u leh Soomaaliya anshaaru bixiyaasha runta aan maanta u ayag waye marka laga hadlayo kale horumarka kale ee wadanka jira waxa inta badan la sheegay inay qayb weyn ku lahaayeen Soomaali diaspora ama dadka dibadda ka yimaada ee diaspora ah ee Muqdisho ee guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ee joogaba xagga marka laga hadlayo xil ay qarkood Soomaalidu qarkood ka qabtaan wadamo ajaanib ah oo ay ku nool yihiin laakiin dhalashadu ay haystaan ayaga laftirkooda turkabi ma ka haydaan oo mala socotaan Soomaalidu wadamada kale ee xil ka haya iyo saa u saasaan saa la socotaan waxaan waa run sabri waa la soconaa waa lala socdaa dowladda Soomaaliyeena waa ogtahay waa shaqooyinka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay oo la rabo in ay waaxyada siyaasadda iyo waaxyada jaaliyadaha ee qurba joogtu ay diiwaan geliso oo loog yahay hadday waxaan ku sheegay qurba joogta Soomaaliyeed inay yihiin safiiro aan dowladda Soomaaliya magacaabin oo difaaca dalkooda iyo dadkooda runtii laguna kalsoon yahay oo meel kasta ay joogaan walaalow dalalka adduunka u waaweyn bay ku jiraan Australia ku jiraan Mareykan bay ku jiraan Ingiriis bay ku jiraan Soomaaliya kaalimo waaweyn bay kaga jiraan dalalkii ay tageen oo ay muhaajinsiyadooda qaateen waxa inagu dadka Soomaaliyeed hadana guud ahaan sharaf noo ah qurba joogta Soomaaliyeed ee joogta dalalka ay ku kala nool yihiin inaanay ahayn dad iska nool oo aan waxba kala soconin dalka ay joogaan inay yihiin dad macna leh aqoon leh waxbartay dadaalay sharaf iyo karaamo kule dalka ay joogaan dowladaha ay la nool yihiin oo joogaan way ogyihiin dowlad Soomaaliyeed waa ogtahay inaga dowlad ahaan Soomaaliya Soomaalida weyn markaan nahay sharaf waxaan noo ah in dadkeeni dalalka ay tageen ayna noqonin kuwa maalay yacni oo dadkooda iyo dalkooda iyo calankooda ceebeeyay laakiin ay yihiin dad qualification leh dad quality leh dad dadnimo leh dad han leh dad aan ahayn dad meelaha qaarkood ku dhacdhaca waayo ajnabi fara badan oo hadda afrikaan iyo eeshiya iyo dalal badan leh yaa dalalka aan joogno qurba joog ahaan jooga magac iyo muuqna aan ku lahayn laakiin soomaalidu waa ka duwan tahay waa ilaahay maadi waa dad karaamo leh waad ogtahay oo maraykan hadda kaaga sheekeyn maayo gabar soomaaliyeed baa senator ku jirta oo adduunka oo dhan ka qayliya oo u helinaysa dalal aan soomaali ahayn marka xuquuqahooda u doodaysa marka maxaad u malaynaysaa soomaaliya inay u qaban karto afraad saaxiib u dooda wadajirka Soomaaliya qayb ka tahay iyada iyo kuwa kale ee dalalka kale jiraba dadkeenu waa dad fiican dawladda Soomaaliyeedna maanta way u soo jeedsatay way garatay in dadkeeda Soomaalida qurba joogta loo fasaxo dalkooda caqabadaha iyagu tabanayaan oo marmar ay sheegaan baan rabaa inaan ku celiyo waxay ka hadlaan canshuuraha oo kale laakiin anagu waxaan ku qancinay dalkan dal soo koraya inuu yahay oo marka ay qurba joogta dadaalaan oo dalkooda meeshay rabaan ay gaarsiiyaan
إن عشور تلاقي دمي دونه إن دولو دودنا أي أفيدن دولت جحن كنا براروكسن تاي واحد يتمني إن واندرين سيني إن وحياة بعكروا أي مرمر نويديا وحكم ده ما دام أي دلك كم غناين أو أيوه هذا الصون غدين دولو دو إن أي سيس لولال أي دجان أي خوجن عصدان إن دولو دو بهلا هتلوك لكن أيوه أي ما مشان وخوجن عصدان أو أي كسر بندجان إن سكيلز كذا يا أقوم توضا إيو واحد أي كجن عصنا يعني إيو ورشده هذا أي قصة ما يستند ولدنا وكبر ركسنتهاي وحرجين يا إن سيدا ورخص يا بدن بإذن الله تعالى أي دولد وحلقة من نوت إن ولال كيو خلنت عندهم كوشة دولد وأسو جدا دت كذي دل كذا دولد وأسو جدا دل كذي دت كذي وحلقة بتو قرب جوكتن وأوجين ويا وعكست والله فضية إن وحنا لجاري حلقي سومالي لا نسلا حلقي سومالي وحلا لقب الله حلي سومالي وحلا تري لها بالجاري ما أها حلي سومالي لقى مغنان كرو وحن ضد كنا هي سومالي وحن بن آدم كجمنا هي سومالي وحن حر كنا هي سومالي هداني سومالي جيرين ضل ليه هاي بالروح الله مركز ضل كود إنا يدافع دان وشقيان مال قشدان وحد سالك وفلان سيد اللود يرجليه لأن يردي يرير كهيد تدوي لا تنجرك وينا وكسر نقد سومالي ووالد كود كتجواي وكشقي سيد الكود iskuulad ki Soomaali rakabay in shaada sharaf la siiyay oo la dhiri gali marka dawladdu way u soo jeedaa dad waxaan leeyahay oo uga faa'iideysanaya halkan dhamaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool waxaan ka codsanayna inay dalkooda Soomaali u soo laabtaan waxa la gaaray xilligi Soomaali la maal gashan laha Soomaaliya Soomaaliyeed ay taqiineen oo dagaaladu ka jireen ma aha Soomaali way xorowday wayna xoroobaysa dalkiina maal gashada yaan la ka horeynin نو ولي بحكو صلى الله عليه وسلم وحن كلو أن هل كان وقف إذا سنة قرب جوكت كبر هنا يا إن إسكمان نقول سوماليا نبات ويل السوماليا بعودن تي ودي جود أهري ونفتو دي دين هبيء إن الكرامة دينا يدنا مدينا يجري تان كنا كدا فعان إن كوا أنا بريشيت جريسان أو أم بعد نقدان أو كده وعم أداويسان أو كده أنت أدوكتان أو عديسان إن تجرب تاجنتي ولا لين إذا دماني أضلك دين دافعي. een way ismi qabeed ma barnaamijka soo gaarnay shirkii shalay furmay ee maanta soo gabagabay adiga soo gaarsanay waxda aad mas'uul ka tahay soo gaarsantay ee wasaaradda arrimaha dibadda shirkaasi maxaa kaaga soo baxay oo shalay ee maanta kaaga soo baxay oo shirarka dambe aad ka bedel doontaa aad baad u mahadsan tahay sabriye shirkaas waxa iga soo baxay khibrad ee aragti fog anoo ka duulahaya taageerada ay taageereen madaxda sare ee wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeyo danjiri axmed macallin iyo wasiiradeeda kale waxaan taageero ka helay dadka Soomaaliyeed oo taageeray runtii oo qurba joogta ah oo markaan u sheegay oo u soo bandhigay yir garabkaagan taaganahay waxaan taageero ka helay dawladdeeda madaxweynahayga iyo wasaarahayga waxaan taageero ka helay xubnaha baarlamaanka oo shirka ka soo qayb galay oo tir aad u fara badan ku fadhiyay ma aan ahayn nin inta wax iska soo abaabulay kaliya wax iska watay waxana nin dawladdiisu garab taagan tahay oo dawladdiisu la safan tahay oo dawladdiisu wax la wado oo dawladdiisu ay leedahay intan waa yartaa wax ka badan hal la sameeyo sida aawadeed waxaan qaban doonaa shirar waaweyn oo lagu dhiirigelinayo qurba joogta Soomaaliya si ay dalkooda u maalgashadaan kuwa aan maalgashigayna wax bartayna waxaan leenahay aqoon ku soo kordhiyo jaamacadihiin baahda qalinleyda kamid noqda جامعة فرة، إسكول فرة، دول الدين أيدين أقول كسر حرمة دل كينة دل كينة، سوماليا كلام مكان وجاب قلنا حي حل جيد وقول لما عضي، حد هذا ربتان مدحوينات دقيقة هذا ربتان بثليسان، حد هذا ربتان في الوزارة ساعة هذا ربتان بثليسان، دد ملاحظة إياه دد كي هذا الله دحين المايو، إلى إذا كي وحي هذا كذا به، دل كينة كسر لابتة، مال قشرة الله هذا دول الدين وحد ربتان لحد يسته. أنا ولا شرر بدل ما قبض دولنا وإجتبا جوجا سنة كأنت كارت وحن قبض دولنا إلى 16 وصار صعدة مركا كهر دعم هاي وما يحيا ذا إيو يسيابها الله بحنا الشركة ويصار صعدة نحل وذي إيمانية إن شاء الله طيب ودنا بين أجلس مي أنا قد كلام هذا اللي يحرم يكون إنك سوق نوسق قبل شد دين على صدق قرب جوجا هاي ودنا كمال قشطة ملك سيد جوجان أما كو مدش جوجا أما كو قبلا ودنا كسمالي جوجا ay ama ku horay wadanka wax ka bilaabay ganacsiga iyo ku hadda sanadkan 2024 ba wadanka soo laatay ganacsi sameeyay fariinta caawala wadaaga smaxayta munaasabadan shaqo qabteen awgeed ama hadsantay in sabriye in fursada aad siisi caawa waxaan la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta gabdho iyo wiilal waayeel iyo wax garad
annagoo idin hayna sharaf iyo karaamo iyo ciis waxaan idin ku codsanaynaa maalgashigina ad Soomaaliya maal gashateen in inuu inta ka badnaado oo si taab galisan ugu yeertaan walaalahan Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku maqan oo waxyaabo qalada loo sheegay in ay ku soo noqdaan dalkooda oo ay maal gashadaan waxaan rabnaa inaad u gacan haatisaan oo u yeertaan kuwa awooda inay maal gashadaan Soomaaliya oo Soomaalida runtii waxyaabaha la yaabka waxa weey dalalka dariska ah ayay maal gashan jirteen idinka oo ka baqaya nabada Soomaaliya iyo cadawga Soomaaliya inay idinku wax yeelayaan Soomaaliya arinta dawladdiina ba ka dhidhisay waa laga hortagay dalkiina ku soo noqda maal gashada way mahadsan yihiin kun jeer baan u mahad celinaya warshadleyda iyo ganacsatada yaryarka oo qurba joogta oo dalka dib ugu soo laabtay oo maal gashaday Soomaaliya hadda oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeya waxay mudan yihiin mahad iyo sharaf iyo karaam waxaan idin leeyahay waalidiin aad cilinaya idinka iyo xaasaskiina iyo caruurihiinaba dalkiina maal gashada kuna soo noqdo walaalahan kale la gaarsiiyay annaguna garab baan idin nahay wax kasta oo suurta gal ah oo aad mudantiin in la idin la qabto waan idin la qabanaynaa waxaana gaarsiinaynaa dawladda sare inay arrimaha qurba joogta u dhaga furnaato u dhaga nuglaato oo wax lala qabto aad u mahadsan yahay kaadiran pastor Ibrahim Guure Maxamed agasmaha jaaliyadaha iyo qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga oo Muqdisho shalay muqdisho shalay muqdisho shir ee lagu hadlayay jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo Soomaalida Soomaali diaspora shirka iyo wuxuu ka hadlayay gusu gudba iyo caawa sharaxayney waxaan shirkaas lagu hadlayay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee diasporada ee ganacsiyada waaweyn Muqdisho ka furtay iyo maalgashiga Soomaaliya SMSN ayaa lagu soo marigayay shirka kowaad ayuu ahaa waxaan ogaasmo balan qaaday in shirkan uu noqon doono shir sanadlaha isla lagu soo marigayay shirka sanad kastaba quwadda iyo deelihiin dadka jaliidaha dadka qurba joogta ee Soomaalida ee Soomaali diaspora ee Soomaaliya ganacsiga ku sameystay maalgashiga culus ku sameystay gudahan barnaamijkii intay ku soo gabagabeenayay waxa aad u mahadcelinayaa agaasmaha Ibrahim Guure Maxamed oo waqtigiisa qaliga barnaamijka caawisay iyo fursad weyn ha Soomaaliyeed siiyay isagoo waliba daalnaa oo shalay maanta iska daba shaqeynayay inuu haddana dadweynaha Soomaaliyeed inuu caawdan la hadlo naga ogolaaday waan u mahadcelinaynaa isaga iyo tiimkii farsamada ee barnaamijka igala qabgalay oo mahadcelin waan u mahadcelinayaa intan barnaamijkan kiiska ku kulmi doona habeen dambe waxaan kaga tagayaa nabadgelyo agaasmaha thank you